baasha wax garadka iyo qurbajoogta beesha salaamada ayaa adeenkii xal ahayd kulan isxogwareysi ah isugu yimi isla markaasna waxay iska wareysteen sidii loo horumarin lahaa deegaanada ay degto beesha salaamada sida degmooyinka wada mago iyo qurulugud kulankana waqti badan qaatay ayaa gabagabadii waxay ka soo saareen qodobo iyagoona sheegay in muddo 15 kabacdi ay yeelan doonto beesha salaamada shiriyeyna ay kaga tashan doonto aayaha beesha salaamada iyagoona sheegay xukuumadda cusub ee dhalan doonta ay kula noolaan doonaan nabadgelyo. Anigoo ku hadlaya magaca beesha salaamada, magaca uqaasha, magaca guddiga iyo magaca qurbajooga iyo odayaasha iyo xaajiqaadka salaamada oo dhan, waxaa halkan aan ka salaamayaa dhammaan dadka aan mas-uuliyiinta u nahay, aanu matelayno, aanu haddii alle ku rey magacooda ku hadlayno ayaa dhammaan halka ka salaamaya. Dabadi iyo gudo salaan kadib shir ay ka soo qayb galeen xubno ka mid a guddiga qurbajooga ee London ee salaamada ama UK, uqaasha beesha salaamada, guddiga beesha salaamada iyo waxgarad fara badan oo beesha ka mid a. Waxaanu halkaa ku qaadanay dhowr qodob oo reerka dantiisa ka mid a. Kow, waxaanu dib u ansixinay oo aanu haddii alla kuu rooyaysiinay mandate inay wadaan oo ka shaqeeyaan hawshii iyo dantii reerka guddigii salaamada ee hore u shaqaynaysay labadii sannadood ee lasoo dhaafay ee ka abuurmay shirweynihii beesha salaamada ee loodhan jiray daljir 2015. Qodobka labaad, waxaanu isla qaadanay in aanu guddigaasu ay qabanqaabiyaan oo diyaariyaan shir labaad oo isaguna arrimaha reerka lagaga tashan doono dhinac kasta oo ay khusayso. Saddex, waxaanu isla qaadanay in dhammaan deriska iyo deegaamada lagaga shaqeeyo oo lagula noolaado oo lagu dhaqo nabadgelyo iyo deris wanaag iyo walaalnimo iyo xidhiidh wanaagsan lagu noolaado. Waxa aanu halkaas runtii iskaga waraysanay oo aanu ka warbixinay dhibaatooyinkii dalka ka dhacay oo ay ka mid ahaayeen abaartii sima oo aad iyo aad dadkeennu ama Soomaaliland ama salaamada gudaheeda ama reer annagoo u mahad celinayna dadkii gacanta weyn ka geystay ee qurbajoogu kow ka yihiin oo aan ilaawi doonin halkii ay yacni dadkooda ka qaateen, aan ilaawi doonin xagga Ilaahay iyo xagga aadamaba way ka heli doonaan. Iyadana waxaanu iskala qaadanay in la sameeyo dib u dejin, in la sameeyo haddii alla kuu roon yahay dib u xoolayn, ama dowlad ha laga helo ama ha laga helo hay-ad ama gudaha iyagaba aan ka helle. Waxaan dadka iyaga dhammaantood ogeysiinaynaa dabadi iyo gudo, cid kasta oo arrimaha noocaasa wax ka tari kartaaba in ay u furan tahay oo ay u mudan tahay oo ay iyaga u taallo kuwii hore uga shaqeeyeyna waa u mahad celinaynaa. Arrimaha iyo arrimo badan oo kale oo haddii alla kure aanan iminka halka ku soo koobi karay baanu ka wada hadallay, dhammaantoodna waa ku najaxnay, waa isku afkaran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadalka inta kale waxaan u dhaafayaa uqaasha iyo odayaasha iyo qurbajooga iyo waayeel. Halkan shir ku qabsatay geelweynta salaamada, shirkaasna waxa u qabanqaabiyey qurbajooga reer UK. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kuwa soo ajiibay iyo kuwa soo qabanqaabiyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa uu caaqilkii iga horreeyey sheegay, waxaa halkan laysla gaadhay dhowr qodob. Shirkii ka bacdi waxaa ka soo baxay dhowr qodob. Qodobada uu caaqilkii hore sheegay oo ay ka mid tahay, awalan, guddidii hore ee beesha salaamada oo lagu dhisay shirkii danjir 2015 waqtigoodina dhammaaday, in loo kordhiyo muddada ilaa loo qabanayo shirweyne dambe, in muddada loo kordhiyo ayaa halkan lagu ansixiyey.
كلابات غضب كلابات أي كسب هاي وحوي إيشر ويني أي قبصة طب إيش واللابات مدد أنا لو عيمنا وعشان إيه أفرت العشرة جابت اللو قبنا دون الشركة دبنا كسر شيء دون كاسينا غضب كل لابات بوها غضب كسر الحال وهاهل كم بيش وأي كسر صارت إلا إلا شقي سد ورد عصوب إعلان ليس لا شقين دون تصدي أي تيار ما ولا شقين ترتي إن أي ولا شقيسه أي يبيش وقان سكولا قادتي وحكلاه ينا أي غضب كأفراد أي سيدي عقلك وربا شقي أي سلا قادتي إن أي نبت جليو أي كرادك مسؤول لما ندري سيد أي بلها رئيس مالي له هل كان عاوة سيدا أضياش عقلين تو أي شقين وأنو يسقون نمو شركو قبصني وتيل كنيو برعو مقالة برعو هنگو آقورب چوگ ریو که وجود دی سلام دوه، این یه عقاشی یه وجود دی سلام دوه سومالی لان چوکتی، وح آن مرکه هریلهی اگه مهندن قینا سید و ناکسن اون وقف سومی شرکنی، این مرکه لباد وح نولای نهای سید عقاشو شهکتی، قامدی کس و به وسید علش شهگی، این وح نکور جلینن، دمان وها جردك تبد يجو تبد شو جاي سلم دو إن كسر قيب كلام شركة إن شاء الله وشركة الله بعد إذن شرتو إن شاء الله سوسع ده دعونا دوان within 45 days أما شان الله أفرتنا عشان جودو تكو قبل سوهم دوان بيد ملا إن لقس هو قيب قالوا إن بيرسونا كقطشان دوانتو الرمه دي هو روحي وقبل سوهم يو وها كقبيعة يوحي دنا إله ده هي كسي ماركتي إن لفقوري دومتو إن لقسوه قيب قلا أيان إعلامينا هل كان كي إعلامينا قو آمن أساسا وقارني إن آدنا وانو وقم هادنا قلنا قو آمدي وسيدار لشيك عقاش شيكتين عقاش وهي شيكين إن إنها سان كقبح سيدة أغياشي قهريبا وشيكين يا عقاشي يورالك إبراهيم هل كان وحوي لباتن كبشي كوبي طبناد عاو 2017 waxaa noo qabsomay shir beesha solomadow aynaba iyo buuhoodle qurbajoogtoodana waan salaamayaa meel ay joogaanba aad iyo aad baan idin salaamaynaa assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh shirkaasu shir aad iyo aad u fiican oo wax wanaagsan ay nooga soo baxeen weeye qodobadii ay taataabteen baa ka soo baxay ee muhiimka ahaa oo uu ka mid yahay qodobka ah in shir weyne tu la qabto oo ah danjir tu laguna qabto 45 cisho gudahood hadii ilaahay ka dhigo waxaan baaqaa la qabaa dadkii iga horeeyay waxaan leeyahay aad iyo aad loo tixgeliyo waqtigu waa isbedelay dadkii waa cayroobay waxtar badan bay u baahan yihiin sidii aynu dadkeena magaranaysay waxu taari lahayn aynu magaranaysay ku dadaalo wadadaynu wadnay ahayd magaranaysay Peace Road insha Allah wadaamago tibu hoodle waa halkeedii xogaa lacag aynu haynay waxaan leeyahay dadkii lacagta laga sugeeyay ha bixiyeen wadadii intaanan soo bixin baanu bilaabaynaa hadii Ilaahay ka dhigo idinkuna sidaa noola socda beera joogtaan ba Soomaadu saa hawla socoto kala dawladda war badan baa noo dhaxeeya guul badan baa jirta aad iyo aad baanu magaranaysaa guul u filayna insha Allah bismillaahi ta'ala dalkeeno nabada kulligeen inay ugu soo celiyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا لعيب الدعاء مقالة برع حرمت قبل كاتوك دير